Hoggaanka nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasim ayaa isku dayaya inuu xiriir hoose la sameeyo qaar ka mid ah hoggaaminta TDF isaga oo raba inuu waji ka sii samaysto maadaama uu xaalka dalku isbedelay. Wuxuu la xiriiray sargaal ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca Tigreega ee TDF. Sida aan ka helay wariye ka mid ah ciidamadaas, wuxuuna siiyey xogo muhiim ah oo badan oo khuseeya dilka usduuga ah iyo dhaca hantida xukuumadda Soomaalidu kula kacday shacabka Tigreega ee deegaanka Soomaalida deganaa, isaga oo ku eedeeyey inay ka dambeeyaan Mustafa Cakar, Maxamed Xaaji Tuur iyo Maxamed Yare, iyo inuusan wax shaqo ah ku lahayn isagu haba yaraatee. Waxaa kale oo uu dafiray inuusan qayb ka ahayn wax kale iyo tusaale ahna ku lahayn haba yaraatee ciidanka liyuuga Soomaalida ee loo diray inay difaacaan axmarada. Xogta ugu la yaabka badan ee sargaalkaas uu u sheegay Xuseen Qaasim ayaa waxay tahay inuu ciidanka liyuuga ee galbeedka gobolka City ku sugan ku taageeri doono marka ay soo dhaafaan dhanka shisha ee cafarta. Xuseen Qaasim ayaa wax walba oo deegaanka Soomaalida ka dhacay saddexdii sano ee ugu dambeysay uga waramay kalifyada ciidamada difaaca Tigreega ee TDF, waana laga duubay. Inta badan wuxuu dambiyada dusha u saaray Mustafa Cakar, Maxamed Yare, Maxamed Xaaji Tuur, Garaad Kulmiye, Bashiir Maqtal, Suldaan Fawsi iyo Dolaal Aadan Dhabuule. Wuxuu sheegay inuu isagu magacyaal ahaa oo aan waxba loo dirsan jirin, waxbana lagala tashan jirin, balse uu xogaha heli jiray. Wuxuu intaas ku daray inuu deegaanka Soomaalidu maanta yahay amni ahaan meesha ugu khatarta badan Itoobiya, inkastoo aysan dagaalo ka soconin haddana urur walba oo argagixiso ah, iyagoo la wada garanayo inay jijiga ku sugan yihiin. Sababta ugu wacan inay jijiga yimaadaanna ay tahay mid aysan rabitaankooda ku imanin ee loogu yeedhay si ay hadda ruga uga sii samaystaan oo ay dhowaan marka isbedel yimaado ay howlgallo uga fuliyaan. Waxaana u yeedhay, buu yidhi, qaar ka mid ah hoggaaminta ugu sarreysa deegaanka oo ah koox mareeg isku xidhan ah oo uu taliye u yahay Mustafa Cakar, ku-xigeenna u yahay Sheekh Xasan Daadi, maaliyaddana u kaabishan yahay Cabdiraxmaan Hure. Xuseen Qaasim ayaa wuxuu TDF u caddeeyey inay jijiga iyo magaalooyinka waaweyn ee DDS qaarkood miinaysan yihiin oo laga hawlgalay. Meelaha miinaysanna ay ka mid yihiin xarumaha dowladda sida guryaha martida iyo xafiisyada kafteerooyinka laysugu yimaado leh. Xuseen waxba lama uusan harin, wuxuu si cad u qaadaa dhigay heerka musuqa miisaaniyadda deegaanku gaaray. Shakhsiyaadka ugu tunka weyn xukuumadda ee hantidii ummadda musuqay, goobaha loo dirsaday, cidda dirtay, cidda gacanta ku haysa waqti xaadirkan goobta ay joogto, xawaaladaha laga diray, shakhsiyaadka sarifka doolarka qaadishanaa, iyo wax walba oo saddexdaa sano dhacayba. Ugu dambeyn, wuxuu Xuseen Qaasim ka codsaday sargaalkan TDF inuu xogtan la wadaago hoggaaminta sare ee TDLF, una gudbiya magaciisa si looga warhayo dhowaan. Wuxuuna ballan qaaday inuu xogta DDS taaka-taaka ula soo socodsiin doona mar hadduu taleefankooda helay hadda kadib. Waxaa kale oo uu ballan qaaday inuu ka saacidi doono kaarka taleefanka satellite-ka ee furayaha, maadaama oo ay halgan ku jiraan, iyo wax walba oo laga codsado inuu soo gudbiyo.